guddida garsoorka iyo xuquuqul insaanka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay komishanka xuquuqul insaanka qaranka waxana kulankaasi oo saacado badan qaatay isla markaana warbaahintu dabad joog ka ahayd kadib faahfaahin ka bixiyay gudoomiyayaasha labada guddi waxana ay tilmaameen guud ahaan qodobadii in laga wada hadlay iyo sidoo kale waxyaabahii ay ka doodeen waxana hadalladii mas'uuliyiintu ay u dhignaayeen sidana guddida xuquuqul insaanka annagoo ah guddida maxay ahayd golaha wakiilada ee garsoorka cadaaladda shuruucda iyo xuquuqul insaanka si aanu iskaga xuguraysano hawlaha naga dhexeeya ee nala igmaday iskuna baranno guddidaas oo aanu wada shaqayn joogto ah yeelanayno sida sharcigu baneeyay nalona igmaday taas ayaan ka wada hadlaynay waan isku guraysanay in labadooda maxayda dhinacba aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa maxayaan ugu mahad celinaynaa guddida xuquuqul insaanka sida fiican ee ay u soo ajiibtay ee ay noogu timid iyaga oo diyaar ah oo xog badanna siiyay war badanna aan isku dhaafsanay waan soo dhaweynaynaa wada shaqayn fiican baan insha Allah u yeelan doonaa hadii ay baydmo السلام عليكم. معنا الحين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ما أنت واحد نوي علي جديد عدالة يحقق الإنسان كقولها وكيل هذا وأنه قلنا ما يحرنته هذا. سيد قدومي هو شيء جيس برشو. يو وربحين جود بانو سيني. يسؤالها إنه ودي إنه وأنا كتشو أبني. توقوم هم سنين لكن واحد أنا ما أنت هاد هاد هنا نسبرني. oo aan wada shaqaynay yeelan doono insha Allah arrimo badan oo xuquuqul insaanka xuseeya dunidu aad bay noogu ma jirtaa xuquuqul insaankeena iyo sida aynu dimuqraadiyadda ugu dhaqanaba way jiraan dhibaatooyin yar yar oo aynu xalin karo duruufaha dhaqaale keenayaan iyo aqoon darriba ay keenayaan laakiinse aad bal inoogu ma jirtaa arrimaha